aaway waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer galmudug meel ay joogaan badal iyo dabad. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo meel la joogaba aasaaskii ama dibawaasadii magaca galmudug ee 14 jirsaday. Dad reer galmudug ka kooban ay runtii 14kii ogos 2006 dhidibada u aaseen hammigii iyo hemeladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannada ka hor oo ay galmudug ku midowday. July 15 ayaa galmudug ku midowday magaca galmudug, dabadeedna ay usoo guurtay ama usoo wareegtay caasimadda galmudug. Waqtigaas habeenkaas caawa oo kale laga joogo meel ay joogaan ba reer galmudug waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laablaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer galmudug. Galmudug waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan, ugu dambeynna waxay ku dhammaatay magacaas taariikhiga ee galmudug ama ay isugu timid. Runtii dad baa yidhaahda galmudug waxaa la sameeyey 2015 July, laba samayn ee galmudug waxay ka soo qayb qaadatay talooyin masiiriya oo Soomaaliya lagu soo waday, looga soo gudbay xaalado adag, ayay heshiisyo iyo saxiixiyo iyo go'aamadood wax ku lahayd oo ay soo martay. Sidaa darteed halkaas waxaa ku haray dadka qaar inay yidhaahdaan galmudug waxaa la sameeyey 2015. In la xuso waxay leedahay mudan gaar ah. Galmudug waxaa u dhisan xukuumad taya leh, awooda inay xusto taariikhdeeda, muujiso taariikhdeeda, la timaado hawsha laga rabo. Taariikhda markaan intaas u daayo, reer galmudug waxaa lagu baaqayaa meel ay joogaanba midnimo, wadajir, barwaaqo iyo horumar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, si aad ogtihiin ama horaba loo xusay, galmudug waxay marti gelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay isugu yimaadeen Buurmareeb 1 kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo, hore loogu qaadayo, lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah. Waqtiga hadda la joogo ama dalka uu joogana go'aamo ku aadan ay isla qaateen. Sidoo kale waxaan martigelinay Buurmareebtu waa isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah, laysku afgartay howlihii laysugu yimid ee masiiriga ahaa ee Soomaali maanta ugu muhiimsanaa in layska wareysto. Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15 August in laysugu yimaado Buurmareeb 3 laguna gaaro, ilaah idinkii sidaan rajaynayno,
go'aamadii iyo hawlihii hor yaalay oo Soomaaliya ay sugeysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogoshii reer galbeedku dhigeen waa sideedii berri oo ay ku beegan tahay 15 August. Waxaan rajaynaynaa wafoodii ugu horreysay inay yimaadaan oo aan soo dhaweyno intii ay berri u suurtageli weysana intii aanay berri u suurtagelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan waqtigooda gadaalka imaan doonaan oo ay la soo qabsan doonaan oo aan soo dhaweynayno. Halkaana rabaa inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer galbeed diyaar garoobeen, waqtigeena ku diyaar garoobeen, lana sugayo nagana soo qayb galaan, aana ku soo dhaweynayna gacmo furan iyo qalbi furan.